gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye axmed cabdidheere ayaa maanta sheegay in dib loo dhigay waqtigii loo qoondeeyay inuu dhaco shirweynaha xisbiga kulmiye waxa uu sabab uga dhigay gudoomiyuhu xanuunka faraha baas dunida ku haya ee Soomaaliland sida ba'an ugu sii faafaya ee coronavirus waxaa noo muddeysnaa bisha juun horaanteeda shirweynihii xisbiga kulmiye ee afraad inaanu qabanno sida la wada socotaan waxaa dhacay xanuun dalka adduunyadoo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimin iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin dadka shirkaa ka soo qayb galaya waa 1000 iyo dheeraad waxaanu go'aansanay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno oo ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno dhammaan xisbiga kulmiye taageerayaashiisa golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono waqtigu dhacayo ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin intaasaan idinku wargelinayo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.